وما سي هاي مشرح محمد أمين فرح وحا كحيقة وآن ويريا مشرح حيقة السقالات مشرح محمود داهر أويس مشرح محمود داهر أويس سودو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدونك الله بذا أقل حبناها برلمانك الله بذا أقل مرتي الشرفتا صحافة لما أنتين وحالدنكو سلامة يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال مدونا يرنتي إن وح أي كهل لين دتكي قهري أو مرشحين تها عندي بقول نقض ما أنتودن لكن حقيقة وحن ربع إن دور قدو بسدول تاجو وحن فهم سنة هاي مانتا مرقاتي وحاقو أهمش عن مانت الجوجنو ظروف تيذا ضل يحالة دا عن كسر قرن هاي وحن مرقاتي وأهمانتا مشى عن فرلنه أو أهتين لذا أفسيوني وحوي عن ضل كان يروح وها ضل لجسور شقي وقت دار هنان كيس دور نبض الله صور لسي aan ila kontonkii ayaa ciidamadiisa la soo dhisayay hay'adihiisa civilianka la soo dhisayay aan dawlad waxay ahayd adag oo kamida dawladaha Afrika ugu horumarsan marka la fiiriyo xagga maamulka structure-ka mar quraato bay meesha ka baxday inay meesha ka baxdana waxa keenay hardan dhaxmaray dadkii siyaasiyinta aha oo ku heshiin waayay hanaanka dalka loo maamulay hardan kaasi wuxuu keenay marka inuu hoos u dago oo mujtamaaci Soomaaliyeed ila heerka ugu hooseeya uu u dago hardanka noocaasi Soomaalida dagaal isir ma dhaxmarin dagaal luqadeed ma dhaxmarin se ma jirin dagaal diineed ma jirin dagaal gobollo iyo maartay gobollo kale oo asal ahood lagu loolamayna ma jirin dagaalka dalka ka dhasho dhan aasaaskiisu wuxuu ahaa hardan lagu hardamayay hoggaanka dalka qaabka loo maamulayo dalka haqiiqatan taasi marka waxay keentay nidaamki inta la soo dhisayay oo qaan gaaray oo meel wanaagsan maraya inuu barqa kala dhaqaaqo ciidamada inta la soo dhisayo ilaa 120,000 oo maartay ciidan oo training fiican leh oo darajooyinkii waqtigii loogu talagalay ku qaatay inay barqa kala dhaqaaqaan hay'adihii civil servant-iga ahaay oo dhan oo ama diblomaasiyiin ha noqdeen ama wasaaradihii ha noqdeen inay barqa waagu u baryo iyagoo dee wax lagu kala sarreeyay aan la arag waxaasoo dhan waxaa keenay waxay ahayd hardankii lagu hardamayay hoggaaminta dalka arrintaasi marka dhibaatada ay geysatay oo dadkii Soomaaliya dhinac walba ka saameysay waxay u baahan tahay in la qaabilo oo la xalliyo ista qolada markii hore dagaalku ka bilowday oo ah siyaasiyintuna in loo helo xal siyaasi oo ay kaga gudbaan dhibaatada keentay in dalku fowdada noocaas iyo burburka noocaas galo hay'ada kasto la yiraahdo maanta hala dhiso hadii la yiraahdo ciidanka hala dhiso hadii la yiraahdo garsoor hala dhiso hadii la yiraahdo dalku currency ama lacag ha yeesho hadii la yiraahdo dhaqaalaha la horumariyo dhamaantood waxay ku xiran yihiin istaraatiijiye bulshadu ay u dhantahay oo dalku si guud uu u doonayo inuu hogsado in marka hore la xaqiijiyo suurageli mayso in la yiraahdo dal aan miisaaqiisa la isku waafaqsanayn isaga xeer u noqonaya mana suurageliso dal aan istaraatiijiye caam lahayn in la yiraahdo waxa weeyaan meel heblaan waxa laga dhaqaajinayaa meel heblaan loo dhaqaajinayaa marka intaas oo dhani waxay ku xiran yihiin waxa marka hore keenay in hay'adihii dawladda iyo nidaamkii dawladnimadu burburo in dib loogu noqdo oo arrimaha la xaliyo marka hore oo ay markaana dhinac socoto dawlad dhiska iyo maaragtay horumarinta wax yar ee noo abuuran la sii horumariyo tayadoodana la horumariyo maaragtay facaaliyadooda iyo waxtarkoodana la horumariyo waxaan ogsoonahay hay'adaha ugu muhiimsan oo dawladdu ka dhisan tahay inay tahay baarlamaanka baarlamaankuna waxay tahay inuu laba dowr ciyaaro dowr waxa weeyaan dowrka sharciye samaynta inuu dalka sharciye u sameeyo oo u maaragtay noqdo hay'addii saldhigga u ahayd sharciyada dawladda midda kalena waxa weeyaan dadka ay masalayaan oo xildhibaanadu ay masalayaan
inay ka shaqeeyaan deegaanadii ay ku masalayeen maxay yeelay xildhibaan kastaaba markuu ugu yaraado wuxuu masalayaa ilaa 10,000 oo qof 10,000 oo qof oo uu masalayo waxaa loo baahan yahay inuu meeshii ay ku noolaayeen uu kula noolaado ee deegaan ku yeesho xaafiisya ku yeesho baahidooda ka warqabo maxaa la yidhaahdaa iyaga kala celiyo inta uu masalaya iyo kuwa kaloo dariska la ahoo maaragtay xildhibaanada kale ay masalayaan ay isku deegaanka yihiin inay ka wada shaqeeyaan iskaashi iyo nabadayn iyo dowladniskooda inay ka shaqeeyaan nidaamka dowladnimadu waa inuu suurogeliyaa marka inay xildhibaanadu dowrkaa qaataan oo ay dadkii hoos ka soo dhisaan oo ay taasi suurogeliso in golayaal deegaan ay abuurmaan oo lasoo doorto oo ay taasi suurogeliso in golayaal gobol ay abuurmaan oo maaragtay baarlamaan ay taasi suurogeliso in golayaal dowlad goboleed oo baarlamaan ay abuurtaan markaana kadib loo gudbo in doorashooyinkii federaalka ahaa ay waddada lafteeda maraan haddii aan sistamku sidaa u shaqaynin oo hay-adaha dastuuriga oo baarlamaanku u horeeyo oo madaxtooyadu ay ka mid tahay oo maxaa la yidhaahdaa xukuumaddu ka mid tahay haddayna sidaa u wada shaqaynin dee waxa weeyaan meesha la taagan yahay unbaa la taagnaanaya waxaana lagama maarmaana inaan maanka ku hayno mujtamaca soomaalidu qaabka uu u dhisan yahay ka qaab ahaan iyo dowladnimadiisu waa inay iswaafaqaan dhibaatooyinka dhahaysta waxaa ka mid ahaa dowladda casriga oo qaabka yurubiyaanka u dhisan iyo qaabka ay soomaalida iyo qabaa'ilkooda u dhisnaayeen ismaanay haleelin islamana jaanqaadin inay isla jaanqaadaani marka waa lagama maarmaan marka ay isla jaanqaadaan ayaa dowladdaasi socon karaysaa dhibaatooyinka kaloo na haysta waxaa ka mida oo hardanka siyaasiga ah uu noo keenay waxyaala asaasiyah waxaa jira mujtamaca soomaalida halbeeg u ahaa oo la ilaalin jiray oo soomaalida ka dhexeeyey oon marna lagu xadgudbi jirin soomaalida waxaa ka dhexeeyey cuqaasha waxaa ka dhexeeyey gabdhaha waxaa ka dhexeeyey diinta saddexdaa waxyaalood waxay ahaayeen saddex waxyaalood oo lama taabtaana saddexdiiba dhaawaca naga gaaray cuqaashii oo qofka caaqilka ah ama maaragtay mujtamaca hormuudka u ah dadkoo dhan ayuu u dhexeeyey marka qabaa'ilkii soomaalidu ay hardan galeen dhaawac ayaa soo gaaray maaragtay credibility-gii ama maqaamkii ay lahaayeen dadka noocaas aha waxaa kaloo dhaawac soo gaaray culummadii oo ahaa dadka rabbaaniyiinta oo dadka u dhexeeya oo mar waliba ummadda isu hayay oo dadkuna ay u eegi jireen inay yihiin dad ilaahay diinta ilaahay u taagan taana waxaa la geliyey bankrabsi ama corruptiona la geliyey markii loo isticmaalay in dana siyaasadeed lagu gaaro markii loo isticmaalay wixii ay ahayd inay diintu dhowrto in lagu xalaalaysto dhiiggii lagu xalaalaysto dhaqankii lagu xalaalaysto dhibaato lagu gaarsiiyey bulshadii ay ahayd in la ilaaliyo gabdhihii soomaaliyeedna hardankii siyaasiga ahaa oo hoos loo daadejiyey waxay noqdeen dhibbanay u noqdeen oo dhibaata la gaarsiiyey marka waxaasoo dhani waxay u baahan yihiin dhaqan dhisid mujtamacii in dib loo soo dhiso dhaawacyada laga dhiso laga soo maaratay laga booqadhayo isla markaana nidaam dowladnimo oo waafaqsan brinciplskaas ama usustaas ku taagan in aan ka shaqayno inuu hana qaado isla markaana la kora nidaamka casriga ah oo maaragtay laga soo minguuriyey waddamada horumar oo yurubiyaanku qaabka u dhisan yahay oo awooduhu kala soocan yihiin oo hay-adihii sharci dejinta iyo hay-adihii garsoorka iyo hay-adihii fulintu ay kala soocan yihiin oy iskontaroolayaan inaan markaa ku dabaqno iyadoo dhaqankiina la korayo diintiina ay la korayso marka taas ayayna ka dhalan kartaa nidaam deggan oo dhab ahaantii u adeega bulshada soomaaliyeed haddii aan dadka soomaaliyeed laga xallin arrimaha keenay markii horeba burburka hay-ado kastoo laysku dayo in dib loo soo nooleeyo ama la dhiso waxay la dhismayaan cuduradii markii hore ay la burbureen marka haddaad maradkii markii hore lagu burburay laftiisii tidhaahda waxbaan ku dhisayaa dee meeshii unbaan ku noqnoqonaynaa ciidan in la dhisaahay waxay u baahan tahay heshiis bulsho maaratay dhaqaale in la dhisaahay waxay u baahan tahay ama kaaransi in la abuuro heshiis bulsho maxaa la yidhaahdaa hay-adihii diblomaasiga ahaa inay effective noqdaan oo hanaan qaran oo soomaalidii isku waafaqsan tahay oo aragti qowmiya xaqiijinaya inuu dalku yeeshana waxay ku xiran tahay heshiis bulsho waad ogtihiin oo dalkii qaybo ka mida ayaa meelo aan loo dhowaanin maanta xiriir diblomaasi ka raadinaya oo natiijada ka dhalata ama dhibka naga soo gaara uu noqon karo miday soomaalidu waqti dheer dhibbana mar kale u noqoto waa lagama maarmaan marka inaan yeelanno innagoo isfahamsan maxaa yeelay haddaanan annagu isfahmin dee waxaan dhibbana u ahaanaynaa hardanka duwaliga ah
oo mowqica juqraafiga ah oo dalku uu ku yaallo uu keenayo. Waad ogtihiin oo geeska afrika ama meesha aan dhul ahaan dhacno waa meel istraatiiji ah, waana meel mar walba ay quwadaha dowliga ah ku loolamayaan. Haddaanan anagu marka yeelan hanaan dowladnimo oo dhammaanteen aan wada xaqiijinayno ahdaaftayada istraatiijiga ah oo qowmiga, dee waxaan mar walba dhibano u ahaanaynaa hardankaas. Waad u jeedaanoo maanta maaragtay qaybo dalkii ka mid a ayaa dalal aan dalalkii deganaayo waaweynaayo adduunka ku dhiiran karin inay yidhahdaan waa ictiraafaynaa, maaragtay la soo shirtagay inay ictiraafayaan oo yidhaahdaan dowladaan u ictiraafsannahay. Waa waxaynu ku soo wada noqonaya, Soomaali oo dhan ku soo wada noqonaya. Marka arrimahaasoo dhan marka aan laysla fahmo oo aan isla fahmno inaan ubadkayaga u jeexno waddo istraatiijiya oo iyaguna iskula noolaadaan, khayraadka dalkana uga faa'iidaystaan, ciddii hororana ay isaga celin karaan, qowmiyadda guud oo Soomaaliyeedna ay isku fahmi karto, deriska iyagana aan nabad kula noolaanno, brioritiga maaragtay xiriirka innaga dowliga ahuna uu ku salaysnaado danta ummadda Soomaaliyeed, innagoo weliba brioriti gaara siinayna urur goboleedyada aan ka tirsannahay iyo dalalkii markii Soomaalida dhibku soo gaaray, soo dhoweeyey oo fursadaha siiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed, xiriirkooda inaan wanaajinno, intaasoo dhan oo laysu geeya ayaa ka dhalanaysa inay noo caddaato istraatiijiyada qowmiga ahoon rabno inaan maaragtay dalka aan ku hogaamino. Marka xaqiiqatan anigu ma oranayo wax hebel aan samaynayaa iyo wax hebel aan qabanayaa iyo wax hebel aan samaynayaa, laakiin waxaan doonayaa hay-adaha dastuuriga ah, aqoonta, xirfadda, caqliga, xeesha dadka Soomaaliyeed in dhinacan aan u wada hagno Ilaahay idankii, oo ay intaasoo isu tagtay xaqiijiso maslaxada dadka Soomaaliyeed, oo aan maaragtay waxa aan mudannahay ka dad ahaan oo waxa ubadkayagu mudan yihiin iyo kuwa dhalan doonaa aan u gogol xaarno una dhisno hanaan ay kaga kaaftoomaan inay ummado kale magan u noqdaan. Marka waxaan maaragtay xildhibaanada sharafta la ka codsanayaa in ay marka ay go'aanka gaarayaan, maxaa yeelay xildhibaan walba oo xildhibaanada ka midihi ugu yaraan wuxuu mas-uuliyaddooda ama dhabarkiisa saaran 50,000 oo qof iyo ka badan. 50,000-kaas kun oo qof oo xildhibaan kasta maaragtay mas-uuliyaddooda uu xambaarsan yahay, maanta iyagu go'aan ma gaari karaan, ubadkooduna ma gaari karaan. Inaad marka go'aan u gaartaan oo aad ugu maaragtay u doortaan meesha aad u aragtaan in maslaxada dadka Soomaaliyeed ama maslaxada dadka aad masalaysaan ay ku jirto inaad u doortaan, waxayna tahay in la xaqiijiyo. Dadku waxay u baahan yihiin dad isku wada oo meel dhexe maaragtay istaaga. Hay-ada dhisid waxaa ka horeeya dad dhisid. Dadkii haddii aan marka laysku wadin oon meel dhexe loo istaagin oo aan boogahooda la dhayin oo aan la abuurin kalsooni ay ku wada socon karaan, aan la abuurin inta hororka ah in laga celin karo, aan la abuurin wixii ammaano ah loo ilaalin karo, aan la abuurin jawi ay aamini karaan dariiqa loo jeexayaa inuu maslaxadooda ka shaqaynayo, way adkaanaysaa in dadkaas la yidhaahdo maslaxadooda laga shaqeeyey ama ammaanadii loo hayay ayaa sidii loogu talagalay loo gutay. Ilaahay idanka waxaan rajaynayaa idinkoo taamaanka ku haya inaad Soomaalida u doortaan dariiq ay kaga badbaadi karaan, inay meermeertada dhammaan la oo hanaan dowladnimo ka dhisi la'yahay inaad ka saartaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.